advocacygu waxa uu bedelay noloshaydii. Advocacygu wuxuu dadka siiya awood. Advocacygu waxa weeyaan sidaad naftaada ugu hadli lahayd. Advocacygu waxay cod siisaa kuwa aan cod lahayn. Advocacygu waxa weeyaan dhiirigelin si loo maqlo qofka codkiisa. Advocacygu waa cod la aamino. Magacaygu waa Rachel Carmichael, 16 sano waan jiraa. Iskuulkii hore in badan baa la ibaaday. Hadda iskuulkanaan u soo wareegay, asxaab badan waan ku yeeshay. Iskuulkaygii hore mar ayaa basanka layga jabiyay. Baska guudkiisa maanta baad baa ka jirtay, macmacaan bay i siisay. Kadibna qandhuuf inay ku tuftay ii sheegtay. Ma raba iskoolka inaan tago, wax faa'iido ah ii ma laha. Haddii aanan Catherine la kulmayn, wax isbeddela ma laha. Iskuulka kadib hadda waxaan tagaa naadi la yidhaahdo baad lama ogola. Catherine baa noo timaada oo na caawisa koox ahaan. Do you think it happens more with the younger children then? Mm-hmm. To be an advocate needed to have skills to work with children. Haddii aad tahay taageere, waxaad u baahan tahay farsamo aad caruurta lagula dhaqmo. Qaar bay ku adag tahay waxbarashadu uun sheegan karin dareenkooga. They call you names. What kind of names do they call you? Geek and freak. Dibkii baadda waxay ka sameeyeen laba muuqaal socod. Muuqaal socodka yari dadka si weyn buu saameeyey. Wiilku marnaba lama qabsan dugsiga. Inaad gooni ahaataa maaha qurux. Waqtiga bareega gooni ayuu isu taagaa. Waxa uu jecel yahay in waalidkii soo doonaan. Waqtiga qadada madaxa ayay caana kaga shubaan. Waxa uu xafiiska soo galaa isaga oo aad u cabsanaya. Caruurtu waxay aaminsan tahay inay baaddu iskuulka iyo dibaddaba ka jirto, ayna dadkuna waxba ka qabanahay. In badan baan isku dayay macallimiintu inay fahmaan saaxiibbaday oo la baadayana aan caawiyey. Majaajillaan ku sameeyey iskuulka, majaajillo kalena waxaan ku sameeyey macallimiinta North Lanarkshire hortooda. Marka aad wax ku guulaysatid, ee taageertid ilmo, markaasay ugu fiican tahay. Advocacygu waa fursad aad naftaada ugu hadasho, aanad ugu hadashid dadka kale.